بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعنا ونعكسن دا وضيال هلقن وعرب سيني سوحات كسو دواتان غضبا دا وقدر كرون ورر كاندين هنان وحاكم دا وزير كم دا دولة دي كعان كهايد او تاقير حسوقي لو جيستي داد كما تدا ها اكو سوغنا مغالا دا هرقيسا ما رأيها دك دا ها سومالي لان او قول مهيما اسو هو يه شعبوينا سومالي لان شل سببايد مشي داوع وكاد عاد دولة دكا مغالا دا برعو golaha abwaanada Soomaaliyeed oo kulan wada tashi ah la qaatay gudiga dhab u heshiisinta ee uu magacaabay madaxweyne Farmaajo ee wada hadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland intaas waxay ahaayeen daawadeyaal qodobada ugu door koroon ee wararka Carabsiga iyo sanadin heenno markaa waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe kaad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada hadii jeer sida joogtada inoo halkan nagu soo baahino hagaaga inuu ku bilaabno wasiir ka mid ahaa dawladda kacaanka ahayd ayaa taageero waxa uu u muujiyay xasuuqi lagu la kacay shacabka maatada ah ee magaalada Hargeysa siyaasi maxamed abdi yusuf oo ka mid ahaa dawladda kacaanka ahayd ee xubnaha wasiirada ahaa ee dhibaatooyinka urkutaalada ku noqotay bulshada Soomaaliland kula kacay oo wareysi gaar ah siiyay mid ka mid ah muqbaahiyaha ka jira Soomaaliya ayaa ka hadlay waxa keenay in la xasuuqo dadkii maatada ahaa ee lagu laayay magaalada Hargeysa maxamed abdi yusuf ayaa sheegay in midaasi ay ka dambeysay kadib markii ay dawladdu ay soo gacan geliyeen dawladda shisheeye oo u tibaaxay in ay adeegsanayeen madaxdi Soomaaliland ee xilligaasi waxa uuna carabka ku adkeeyay in sax ay ahayd dhibaatadii xilligaasi lagu la kacay shacabka Hargeysa isagoona qiil kaga dhigay in ay wax u dhimayeen midnimada Soomaaliyeed ee halganka adag laga soo maray arrimahaasi iyo arrimo kale isagoo ka hadlaya hadaladiisi waxa ka mid ahaa hoteelkii talax anoo fadhiya ayaa waxa ii taliyay nabad sugidda airport baa ila soo fariistay markaa jaalo wasiir xal waxaan ugu dhacay taqaan saana maay nin wadaad oo sheekh dahli iyo jirno Hargeysa laga keenay oo ay wadaan axmed yuusuf tacaale iyo dusani liya dowladda hoose Hargeysa ay wadaan oo ismaaciil abubakar iyo umar artay wadaan baa waxa la keenay VIP wadaadkan waa jiray qaahira labada Soomaal ee Rimaal saaray labadan nin waa kaxaynayaan markaas waxaan ku dhiriibay ismaaciil baan falaad waxaan madaxweyne ku xigeen axmed yuusuf tacaale dalka ma xiko wareegta ka taala dimba loo haysta wala ilaaliya ninkan dusaan waa xogii dawladda hoose oo Hargeysa inu loo astamay shaqada dawladda dhisan loo astamay bixi karaan siiro waa amarkaga gisayaa diyaad saar diyaad qasab ku saar labada nin oo dadkii wadaag sheegay laana maxaas waafaq marka ninkii macallinka ah warku noo sheegay beeneynaya inuu soo galay Hargeysa iyo wixii halka ka dhacay waa shantii nin oo sheegay labadii xabar joogto madaxda ahaa iyo labadii nin dadka geyn jirtay iyo wadaadkii shantii wey marka waxa wey saasa looga soo shaqeeyay inay go'aan dadkaanu dalka ka go'aan oo Soomaali lagu diro oo nisabadooda lagu diro oo qadiyadoodii qaranimadooda laga baabiyo dad la madfi oo kul yar iyo wey laga shaqeynayay oo la maal gali ay ahayd faa'iido waxa uu khasaare ugu jiray qaranimadooda sharaftoodii iyo wax ay ahay meel luminayaan dowrkii midnimada iyagu horseed ka ahaayeen bay Soomaalimada ayay ku ciyaaray taariikhdooda ku ciyaarayaan dadka Soomaaliga ugu fiican midnimada Soomaaliya kamid ahaayeen dadkan ugu jecelay Soomaali kamid yihiin soo garmis laakiin waalad dulleeyay madaxdoodii baa ku ciyaartay sharaftoodii ku ciyaaray oo meel kaga dhacay oo qadiyadoodii dilo sharaftoodii dilo oo ku ciyaaray sidaas weey macnaheedu waxa uu dhacay saawi dad xamaasad badan oo wadaniina oo midnimo Soomaalijaan ayay ahaayeen waalad dulleeyay waa laga shaqeeyay ma jirtaa in kacaanku si gaar ah u dulmiyo tusaale ahaan dadkaas waxa sheegay waxba kama jiraan been weey kacaanku wax badan buu qabtay wax badan buu sameeyay wax lagu dulmiyo ma jirin wax dhibaato ku qabay ma jirin maxaa dhibaato waxa dhalasho ku sheegaya waxaa dhaliyay soo ayuu dagaal ma gelin soo soobad dul kacaanka u shaqeynaya lagu soo duulay jabadahan iyo jabadaha iska hokeeya shacabiga dowladda Soomaa barqadii intee dhaqaaqeen toobiyo tii hubka soo qaateen barbara Hargeysa Burca iyo Hargeysa isku soo fureen iyagoo dagaal markii cabad gudayay marka laga hadlayo dhibaatada lagu la kacay shacabiga Soomaaliland waa mid ay ku kala duwan yihiin guud ahaan Soomaalida qaarkood waxa ay yihiin kuwa aan marnaba raali ka ahayn in la taabto boogta ama quluubta dadkii la laayay eheladooda oo barmudow ku noqotay go'aankii dawladdii kacaanka ahayd waa hagaag saaxiibyal wali waxaad daawanaysaan wararka Carabsiga News
magaalada muqdisho waxaa kulan ku yeeshay golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo gudiga dab u heshiisinta ee wada hadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland ee uu magacaabay madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa dawladda federaalka ee Soomaaliya u soo jeeday inay garowshiye ka bixiso dhibaatooyin hore ay u geysatay dawladdi dhexe uu hoggaaminayay Maxamed Siyaad Barre kadib kulan ay la yeesheen gudiga wada xaajoodka Soomaaliya iyo Soomaaliland kulankan waxaa laga soo saaray warbixin ka kooban ilaa 5 qodob taas oo dawladda federaalka Soomaaliya looga dalbanayay in ay fuliso qodobka koobaad ee golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo gudiga wada xaajoodka Soomaaliya iyo Soomaaliland ay soo saareen ayaa ah golaha abwaanadu waxa ay soo jeedinayaan in garowshiyo ay ka bixiso dawladda dhexe ee Soomaaliya wixii dhibaatooyin ah oo horay u dhacay xilligi ay jirtay dawladdi Soomaaliya qodobka labaad ayaa tilmaamaya in wada hadalada la siiyo mudnaanta ay leeyihiin iyo in dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada laga qaybgeliyo oo aan lagu koobin siyaasadda iyo siyaasiinta qodobka saddexaad ayaa qeexaya ee warmurtiyeedkan in wada hadalada laga fogeeyo wax kasta oo xanaf ah oo wax u dhimi kara wadajirka iyo walaaltinimada ummada Soomaaliyeed qodobka afraad ayaa isna waxa uu tilmaamaya warmurtiyeedkan golaha abwaanadu waxa ay bogaadinayaan gudiga iyo howlaha wadatashiga ah ee bulshada si ay u noqdaan wada hadalada mid laga wada tashtay oo raali la isaga yahay qodobka shanaad ayaa ahaa in golaha abwaanada Soomaaliyeed ay balan qaadayaan inay ka qayb qaataan wacyigelinta dadweynaha Soomaaliyeed ee la xiriira midnimada iyo walaaltinimada di aynu eegnaa maareeyaha dekedaha Soomaaliland ayaa laba sano gudahood waxa uu dekedda Barbaro uu soo iibiyay laba taag oo casri ah maareeyaha dekedaha Soomaaliland engineer Saciid Xasan Cabdullaahi oo ku sugan dalka Turkiga ayaa ku guuleystay in dekedda Barbaro uu soo iibiyo taag casri ah oo la mid ah kii uu soo iibiyay sanadkii 2018 xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo muddo 2 ah oo kaliya dekedda caalamiga ah ee Barbaro waxa ay u soo iibisay taagii labaad oo casri ah isla markaana la mataana kii sanad iyo bar ka hor dawladda Soomaaliland ay u soo iibisay dekedda caalamiga ah ee Barbaro maareeyaha dekedaha Soomaaliland engineer Saciid Xasan Cabdullaahi wafdi ballaadhan oo hoggaaminayo waxa ay ku sugan yihiin dalka Turkiga gaar ahaan dekedda weyn ee Tuzla iyagoona ku guuleystay in sanadkii labaad uu soo iibiyo dekedda caalamiga ah ee Barbaro taag casri ah oo la mid ah kii uu 2018 u soo iibiyay dekedda Barbaro kaasi oo ay baahi weyn ay u qabtay dekedda isla markaana wax badan ka qabtay baahiyihii ka jiray hase yeeshee uu dhowaan dhammaan doono dhismaha dekedda cusub ee Soomaaliland maareeyaha dekedaha oo waxaa safarkan ku helinayo laba nin oo ah khubaro ku xeel dheer taagaga horeyna ula soo iibiyay kii hore xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee dekedda Barbaro waxa ayna la mid yihiin waxa uuna taagan uu la mid yahay isla markaana uu isbeed ahaan u noqon doonaa taagii hore isagoona ay ku shaqeyn doonaan howlwadeennada muwaadiniinta ahaa ee horey ugu shaqeyn jiray taagii hore casriga ahaa ee looga hirgeliyay dekedda kuwaas oo iyaga oo muddo sanad iyo bar dalka ku qaatay habka caalamiga ah ee loo isticmaalo taagan weli waxaa daawanaysaan wararka Carabsiga iyo saaxiibada qiimaha badan oo hadii aynu eegnaa dowladka magaalada Gololey ee gobolka Togdheer waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi uu ka dhacay shil gaari shilkan gaari ayaa sababay geerida 6 ruux halka dhaawacna uu gaarayo 5 kale waxaa la sheegay gaari nooca nooha ah in uu rugmaday dadka geeriyooda iyo kuwa dhaawacma ayaa guud ahaan loo soo qaaday isbitaalka guud ee magaalada Burca iyadoona kuwii dhaawacyada ahaa halkaasi xaaladooda caafimaad imikan lagu baxnaaninayo shirarka ka dhaca duleedka Gololey ee gobolka Togdheer ayaa inta badan soo laabta waxaana loo sababeeyaa wadadu aad u burbursan iyo sidoo kale khibrad yari haysata darawalada kaxeeya gaadiidka saaxiibada qiimaha badan oo warkii aad ka daawanayseen Arabsi Newsna waa inaga inta aad ku maasantiin daawashada warkan warkiisa xigeenta dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegannaa sidaa nabadgelyo.